wada warka habeenimo ay calaamsiida media fadlan hadii aan ugu cusubta subscribe saar gambeelka furo daabo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo axada qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan hal joog war degdeg ah oo inaga soo gaaray xafiiska ra-iisul wasaare xasan cali qeyr ra-iisul wasaare xasan cali qeyr oo gebi ahaanba aqbalay wixii maanta dhacay islamarkaasina sheegay waxa uu yidhi anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro loona marin wuxuu yidhi loona marin ayuu yidhi habraaci saxda ahaa ee xilka qaadista xukuumaddeedii in xitaa aanay ajandaha ku jirin in aanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka haddana waxaan go'aansaday ayuu yidhi inaan iska casilo xilka aan ummadda soomaaliyeed u hayay anigoo oo dhowraya ayuu yidhi midnimada dalka iyo inaan dib loogu laabanin burburkii iyo dhibaatadii si aan ugu turno ayuu yidhi shacabka soomaaliyeed qaybna uga noqon ayuu yidhi qalqal iyo dib u dhac siyaasadeed mid dhaqaale amni iyo bulshaba ayuu yidhi si kastaba haatee ra-iisul wasaare xasan cali qeyr ayaa ku nunuuxsaday oo adeegsaday erayadani ah anigoo og wixii maanta ka dhacay golaha shacabka ee ahaayeen sharci darro anigoo og in ajandaha uu ku jirin mooshinka anigoo og ayuu ka bixi waayay si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaare xasan cali qeyr ayaa gebi ahaanba aqbalay islamarkaasina sheegay in dalka loo duro islamarkaasina xukuumadda filla soomaaliya ay marnaba ku darsanin muddo kordhin asigoona sheegay in madaxweyne farmaajo amaba sarbeebay farmaajo ama xilka qaadistiisii sabab ay u tahay inay farmaajoy asiga ay ku aragti duwanaadeen doorashada waqtigeeda ku dhacdo islamarkaasina muddo kordhin aysan marnaba samaynin filla soomaaliya ugu dambeyntii khayra ayaa hadalkiisa laga dareemayey in ay madaxweyne farmaajo khilaaf xooggan oo kala dhexeeya kuna saabsan doorashada islamarkaasina sheegay haddii waqti lagu darsado dowladda federaalk soomaaliya waqti ku darsata ay dalka burbur oo ku imaan karo islamarkaasina laga shaqeeyo sida ummadda soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed ee usii taagnaato ra-iisul wasaare xasan cali qeyr waa ku deegay asigoo xanaaqsan islamarkaasina aan faraxsanayn xisbiga madasha qaran oo war ka soo saaray sida ay u aragto xilka qaadista ra-iisul wasaare qeyr islamarkaasina gebi ahaanba kasoo horjeeday kana soo horjeeday qaabkii loo maareeyey xilka qaadistii madasha xisbiyada qaran ayaa maanta war ka soo saaray tallaabadii uu baarlamaanka kalsoonida kala noqday xukuumadda qeyre iyada uu si rasmi ah u ayiday madaxweyne farmaajo aqbalay islamarkaasina si deg deg ah aqbalkiisii filla soomaaliya lagu baahiyey madasha xisbiga qaran ayaa si weyn u cambaaraysay xilka qaadistii lagu sameeyey qeyre iyo xukuumaddiisa taasi oo ay sheegtay inay carqaladaynayso go'aanadii shirka dhuusamareeb islamarkaasina loogu dan leeyahay muddo koror si aan sharci ahayn islamarkaasina qorshaha guracan ee madaxweyne farmaajo uu doonaya ay tahay in shirkaasi uu burburo warmurtiyeedkaasi kasoo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa kale oo lagu sheegay inay madashu ka xun tahay in xilligani uu madaxweynaha uu hormuud ka noqdo qalalaase siyaasadeed oo xaalad adag geli kara dalka iyo dadka ummadda soomaaliyeed madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale ku baaqay in xilligani kala guurka ahi ay muhiim tahay ilaalinta saraynta sharciga iyo xasiloonida dalka iyada oo ay ka go'an tahay madasha xisbiyada qaran waxayna si adag uga digtay hanaan kasta oo la isku dayo muddo koror si aan sharci ahayn maadaama xilka qaadista qeyre ay horseed u tahay hirgelinta qorshaha filla soomaaliya ay doonayso in mar kasta ay waqtiga kororsato ugu dambeyntii waxay soo jeedinaysaa xisbiga madasha qaran in la ilaaliyo isfahamka siyaasadda ee bilowga ah iyada oo laga fogaanayo wax kasta oo keeni kara qalalaase siyaasadeed oo uu dalka galo si kastaba ha ahaatee mucaaradka iyo qeybo kala duwan ee bulshada iyo dadka siyaasiyiinta ayaa u arka xilka qaadista ra-iisul wasaare qeyr inay tahay mid filla soomaaliya ay ku doonayso in muddo kordhin ay ku heshay islamarkaasina shirka dhuusamareeb gebi ahaanba uu burburo dhinaca kale afar qodob oo uu mursal u cogsaday xilka qaadistii ra-iisul wasaare qeyr islamarkaasina shaaciyey maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan guddoomiyaha golaha shacabka ayaa maanta si lama filaan ahay u shaaciyey in kalsoonidii lagala noqday ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeyre sida ay ogaatay calaamsiida media guddoomiye mursal iyo xildhibaanada golaha ayaa afar qodob u cuskaday xilka qaadista ay maanta ku sameeyeen xasan cali qeyre iyo xukuumaddiisa guddoomiyaha iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha ayaa ku doodaya in xukuumaddu hogaamiyo ra-iisul wasaare qeyre ay gebi ahaanba ku fashilantay amniga iyo arrimaha federaalka oo maalmihii u dambeeyey laga gaaray heshiis isfaham ahay sidoo kale xukuumadda qeyre ayaa lagu haystaa inay gebi ahaanba ku fashilantay hanaanka doorashada ee 2020 iyo weliba dhammaystirka dastuurka dalka oo weli qabyo ahi afartaasi qodob waa kuwa ay guddoonka iyo xildhibaanadu ku eedeeyeen xukuumaddii qeyre islamarkaasina ay daaqadda uga saareen walow la rumaysan yahay in arrintaasi salka ay ku hayso khilaafka ka dhexeeya madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare qeyre qeyre iyo farmaajo ayaa isku fahmi waayey nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa marka la gaaro xilliga ay dalka ka qabsoomi laheed
halka uu farmaajo wato qorshe kaasi ka duwan oo muddo kororsi ahi. Xilka qaadista baarlamaanka iyo ayidda aqbalidda madaxweyne farmaajo ayaa u muuqata mid bilow u ahi qorshihii filla Soomaaliya ee muddo kororsiga taasi oo hore loogu digay, islamarkaasina imankaba xisbiga madasha qaaran ee ugu horeeya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Shariif Sheikh Axmed ay digniin culus ka soo saareen, islamarkaasina haddii ay cataato filla Soomaaliya inay waqti ku darsato, dalku waxa uu galayaa qalalaaso siyaasadeed iyo amniga oo faraha ka baxa. Dhinaca kale, mursal oo dalab degdeg ah u diray madaxweyne farmaajo kadib xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Shiin Cabdiraxmaan ayaa markii uu maanta soo xiray kulankii baarlamaanka ayaa madaxweyne farmaajo ka dalbaday inuu degdeg usoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Guddoomiye Mursal ayaa ku doodayay in xukuumadda Khayre uu ku fashilantay qabashada doorashada 2020-2021 islamarkaasina uu goluhu kala laabtay kalsoonidii uu hore u siiyey xukuumadda Khayre, waxa uuna sheegay in 170 xildhibaan ay xilka ka qaadeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo gebi ahaanba xukuumaddiisa, arrintaasi oo lama filaan ku noqotay adduunka iyo xildhibaanada intiisa kale. Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa raba in farmaajo uu si degdeg ah usoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo muddo kooban ku soo dhisa xukuumad cusub oo dardar gelisa howlaha qaranka. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wareegta madaxweyne ugu igmaday mudane Maxdi Maxamed Guuleed Qadar oo ah ra-iisul wasaare ku xigeenkii xukuumadda federaalka Soomaaliya, sii socodsiinta iyo maaraynta howlaha golaha xukuumadda si kumeel gaar ahi. Xilka xayuubinta uu maanta shaaciyey Mursal ayaa noqotay mid lama filaan ahi, taasi oo la rumaysan yahay inay gadaal ka riixayso filla Soomaaliya oo Khayre u aragta caqabad hortaagan muddo kororsiga iyo in doorasho dalka oo sida ay rabaan filla Soomaaliya u dhigto. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka amniga ayaa maanta baarlamaanka ka sheegay in xukuumadda la riday loo dan leeyahay maadaama ay kasoo horjeesatay filla Soomaaliya oo rumays ama aaminsan amaba aad u doonayso inay waqti kororsato. Hase ahaatee, waxa uu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, annagaba waxaan noola ridayaa, waxaan kasoo horjeednaa doorashada oo madaxweyne farmaajo uu doonayo, waxaan garab la nahay ama aan taageersannahay maamul goboleeda dalka islamarkaasina xilliga doorashada oo waqti yar ka dhiman doorasho dadban mooyaane si kale kuma dhici karto. Madaxweyne farmaajo oo magacaabay ra-iisul wasaare kumeel gaar ah xilli uusan hadlin ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wax walibana uu bowsiis ku sameeyey, hase ahaatee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la filayaa inuu si toos ah usoo galo khudbadna usoo jeediyo. Inta ka horeysa qodobadan ayaa idiin soo gudbinaynaa, fadlan la joog. Ra-iisul wasaare kumeel gaar ah ayuu magacaabay madaxweyne farmaajo, taas oo soo dedejisay ama caddaysay khilaafka u kala dhexeeya ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne farmaajo oo muddo saddex sano ka badan rooti soo wada cunayay. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa wareegta madaxweyne ugu magacaabay mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ah ra-iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, sii socodsiin doonana iyo maaraynta howlaha golaha xukuumadda si kumeel gaar ahi. Qoraalka farmaajo ayaa yimid kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka uu maanta shaaca ka qaaday in xilka laga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, taasi oo madaxweyne farmaajo uu si degdeg ah ama daqiiqada gudahood usoo dhaweeyey una aqbalay. Wareegtada madaxweynaha ayaa ku salaysan in aanu hakad gelin doorashooyinka dowladda, qorshayaasha dowlad dhiska iyo horumarinta dalkeena. Tan iyo inta madaxweynuhu uu kusoo magacaabayo ra-iisul wasaare soo dhisaya xukuumad tayo leh oo sii dardar gelisa xaqiijinta yididiilada shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada filla Soomaaliya. Laga bilaabo faafinta sida uu qabo dastuurka gumeelgaarka ahi, waxa uu ku siman ra-iisul wasaare ah ama ku siman noqonaya mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar awood u yeelanayo hagidda howlaha xukuumadda inta laga soo buuxinayo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale qoraalka ka ballan qaaday inay ka go'an tahay dhaqangelinta qodobadii shirka dhuusamareeb iyo in dalka laga qabto doorasho waqtigeeda ku dhacdo. Madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo ayaa adkeeyey in ay dalka ka dhacayso doorasho waqtigeeda ku qabsoonto oo lagu wada qanacsan yahay waafaqsanna dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay ka shaqaynta qodobadii ku soo baxay ama ka soo baxay warmurdiyeedkii dhuusamareeb, iyada oo shirka xiga loo ballansan yahay 15 Agoosto 2020 ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay filla Soomaaliya. Taas ayaana la ogeyn inay ka dhaboobi doonto.
hase ahaatee waxa isu soo taraya qaylo dhaanta kasoo yeeraya madaxda siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo xisbiyada hawiye isla markaasina la leeyahay madaxweyne farmaajo iyo mursal waxa ay ku dunteen dastuurka dalka iyo sharciga hase ahaatee wuxuu sidoo kale sabab ugu dhigayaa xilka qaadista ra-iisul wasaare xasan cali qeere in shirka uu ka baaqsado taas ayaa cabsi weyn laga qabaa in madaxweyne farmaajo uu gebi ahaanba baajiyo shirka dhuusamareeb dhinaca kale madaxweyne dani oo gaaray magaalada gaalkacyo lagu soo dhaweeyey si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka puntland oo socdaal dhulka ahi kaga soo baxay magaalada dhuusamareeb ayaa galabta dib ugu laabtay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug madaxweyne dani waxaa gaalkacyo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolka mudug iyo degmada gaalkacyo ee dowladda puntland oo ay weheliyaan bulshada qaybaheeda kala duwan madaxweynaha oo markii uu gaalkacyo soo gaaray hadal kooban ka jeediyey ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii iyo shacabkii soo dhaweynta u sameeyey mudane dani wuxuu sheegay in uu maalmaha soo socda sii joogi doono magaalada gaalkacyo halkaasna kaga qaybgeli doono xuska munaasabadda 1 Agoosto oo ku beegan markii la aas-aasay maamulweynaha puntland dani madaxweyne dani muddooyinkii u dambeeyey oo ku sugnaa magaalada dhuusamareeb oo uu kaga soo qayb galay shirkii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka isla markaasina halkaasi heshiis lagu soo wada gaaray ayaa la doonayaa ilaa 1 Agoosto ama uu doonayaa 1 Agoosto inuu sii joogo halkaasi kadib 15 Agoosto oo usoo laabto magaalada dhuusamareeb waa haddii macquul ay tahay aysan ka bixin madaxweyne farmaajo filla soomaaliya dhinaca kale xisbiga wadajir oo war ka soo saaray xilka qaadista ra-iisul wasaare xasan cali qeere xisbiga wadajir oo hogaamiyo siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ka hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali qeere war saxaafadeed ka soo baxay xisbiga ayaa lagu sheegay in tallaabadani ay tahay mid lagu carqaladaynayo qodobadii ka soo baxay shirka dhuusamareeb taasi ayay sabab u tahay in madaxweyne farmaajo oo khil u raadsanayo inuu xukuumad soo dhisayo ay tiisaba ka badan tahay xisbiga wadajir wuxuu si xoogan u diidan yahay xilka qaadistii sharci darrada aheyd ee lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeere golaha shacabka xilka qaadista ra-iisul wasaaraha uma marin hab sharci ah oo dastuurka waafaqsan ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xilka qaadista ra-iisul wasaaraha kuma jirin ajandaha golaha mooshin eedayn ahi iyo saxiix 50 xildhibaan leh lagama akhrin golaha shacabka lagama doodin mooshinka codna looma qaadin taasi waa khiyaano qaran xisbiga wuxuu aaminsan yahay in sababta ugu weyn ee xilka ka qaadista ra-iisul wasaaraha loo sameeyey ay tahay carqaladaynta ka mira dhalinta natiijadii shirka dhuusamareeb waxaa kaloo ujeedka madaxweynuhu yahay muddo kordhin sharci darro ah taasoo dalka usoo horseedayso xasilooni darro siyaasadeed iyo qalalaase amni darro isla markaasina arrinta ay faraha ka bixi doonto madaxweyne farmaajo marna diyaar uma aha inuu ilaaliyo dastuurka ku meel gaarka heshiisyada siyaasadda wadajirka iyo xasilooni darrada dalka iyo xasiloonida dalka wuxuuna wax kasta ugu kacayaa kordhinta muddo xireedkiisa ayaa lagu yidhi war saxaafadeed